تليها عصبة سلقة بوليس كدقمة حرر ديري قبل كمودوك دم علي حسين وآيو هليان تلي حقين كغيبتا قبل كمودوك محمد جيستير يسرا كل عيدان ايا سيد ديران لوغسو دوويي دقمة حرر ديري قبل كمودوك وفدقان سراكيشا وقلبين ايا تليها عصبة دوان لوسو مقعابي سلقة بوليس كحرر ديري ايا سفر دين عدول كهوغسوك عتما دقمة قال كعيو احرونتا قبل كمودوك waxaan markii ay soo gaareen magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug si diiran ugu soo dhaweeyay saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeen xidig le Maxamed Geelli ayaa soo dhaweeyay taliyaha cusub ee booliska degmada Xarar Dheere damme Xasan Cali Xuseen saaxiibka ninka yiraahdo Xasan waxaan leeyahay taliyaha saldhig ku soo dhawow degmada aan ku keenay waxaan filayaa in aad iyo aad Xarar Dheere ay kugu faraxsan yihiin sida galabti noogu taagan yihiin wadada damaan aad baa u maansantahay Xarar Dheere taliyaha saldhiga booliska degmada Xarar Dheere damme Xasan Cali Xuseen ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta ay u sameeyeen shacabka degmada Xarar Dheere bulshada Xarar Dheere sida diiran uu soo dhaweeyay maanta noo taagnaa qoraxda waxa idin kaga mahadcelinayaa hadii Ilaahaydmo damaanteen keenay ku timid socodka dheer waan ninka soo raagnay aad iyo aad waan ninka ma hadalnayna si aad noogu dhowr adeegteen oo noogu taagneen ilaa saakay amaan bulshadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin waana mahadsantihiin hadal tirabadiisa oo wanaagsana waan isla joognaa waana wada fadhiisan doonaa si guud iyo si gaar ah intaba xaflado intaan ka waaweyn baanna oo qabsoon doona insha Allah hadii Ilaahay idmo waxaan leeyahay Xarar Dheere aad u maasan tihiin nabad iyo basbas iyo baraaro yaan idin rajaynayaa inaad ku waartaan insha Allah taliye ku xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug gaashaan le Maxamed Geestir oo gunaanadkii halkan warbaahinta kula hadlay ayaa tilmaamay in ujeedka safarkooda uu ku qotamay soo galbinta taliyaha booliska cusub ee degmadan ay yeelanayso isagoo tilmaamay in looga fadhiyo inuu gudo galo shaqooyinkii loo igmaday Allahu Akbar Allahu Akbar walaalayaal bulshada Xarar Dheere soo dhawaada waxaan markowaad iyo mar labaad idinka mahadcelinayaa sida ilaa saac salaadii qoraxda noogu taagnaydeen oo aniga waftiga ila socda baa noogu soo dhaweeyseen ka qayb ahaan wariyaal saraakiil ciidamada nimbas nasabka ku fadhiyaan ku salaamayaa asalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh salaan dibadeed waxaan malaynayaa meeshaan Xarar Dheere aniga waqtigii ugu horeeyay maanta ugu horeeyay oo la soo galo ragii Saudi baan ka mid ahaa anigu waxa reer Xarar Dheere si gaar ah ugu mahadcelinaya siday ugu dhabareedeen nimankii inay dib ugu soo laabtaan siday ugu dhabareedeen markoo wadi mar labaad ugu mahadcelinaya meeshaan waxa soo baxnay shala galab waxaan ka soo baxnay magaalada Gaalkacyo aniga taliyaha saldhiga iyo saraakiil la socotay hadafkeennuna wuxuu ahaa taliyaha saldhiga deenadaabka wuxuu yahay taliyaha saldhig markuu meesha imaanayo taliyaha qaybta ama taliyaha kuxeenka qaybta keenaya soo galbinaya inaa shaqadiisa uu qabsado haddii alla yiraahdo baan u keenay meeshaan shaqooyinkii iyo nadaabadii iyo wixii qaldanna waa gudageli doonaa haddii alla yiraahdo waqti dheer baan soo soconay waa idiin mahadcelinaynaa افتح يوسف بيرد ورباهين تشابيلي انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر او حواري سوية هاي 20 ميجا بايتس بير سكن اينا لا سعودان رسيفر اي كو جيران انك بدن افر كون او كنال يبقو لال دقيقة او كو هذا البلاجة